بشي هوري تشني توبن كيد أما بيل كانوا يقولوا كيد لقيسوا بحياة وقورس أي ده ما نمك مجال كسر صانك دحديس مجال كسر بحن حتى أنا واسكوا ده أنا والله هنا شكي أنا كقبل حافظة جون كلام مرة حافظة سكوا هروة كسر وريق ربا إلهي كم رقتين أنا شكي قبل مركي هوري ما بمر بوليس ميليتاري وعد ما ده والله جاك هنا دلك وجاندا وجيت كلاك كنا عاصمة الصومالية مقدشة أنا يهدي نقول رجيه حصل أنت أمني مجال ده عاصمة مقدشة سيداي قبان بولشاد اسلامركا ناي تلمامين waxay dareemeen dhinac walba isbeddel amni oo waxay yaraaday kooxii dhac dadku u geysanay kana qaadanaya agabyadooda nafsadoodana halis gelin jiray ciyaalka weerada dilalka qorsheysan falalka kale lidu ku aamanka dalka waxa jirtay sidoo kale hub xakameen markii aad fiirso magaalada muqdisho hada isbeddel weyn oo dhanka amniga ah ayaa laga dareemaya dalyada ku dhaqan caasimada Soomaaliya muqdisho qaar kamid ah 17 degmada ee gobolka Banaadir way ku adkeed xilliyada qaar sida ay rabaan inay u isticmaalaan balse hadda markii loo fiiriyo waxa jirta meelaha caqabadaha amni ay kala kulmayeen xilliyada qaar inay waqtiga rabaan ay ku caweyn karaan ayagoo wita agabyada taleefanadooda oo markii hore inay soo qaataan ay ku adkeed si nafsadooda aan qatar loo gelinin balse markii aad fiiriso ciidamada waxa bara control looga dhigay goob walba oo ku taala caasimada Muqdisho waxana sidoo kale lagu xoojiyay xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir si amniga ay u xaqiijiyaan ugana hortagaan falalka lidiga ku aamanka dalka degmooyinka Karaan, Hilwa iyo deegaanka Daarussalaam ee dhaca dhinaca qaybta bari ayay howlgal qorsheysan ka sameeyeen saraakiisha markaasii ciidamada Police Military waxay baarayeen gawaarida iyo gaadiidada kala duwan ee isticmaala isgoysyada waaweyn ee ku yaala caasimadda Muqdisho ayagoona shacabka xaal wareysanayay sida ay u arkaan ciidamada iyo sidoo kale falcelinta mararka qaar ciidamada ay kala kulmayaan markii ay baarayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa u arkay ciidamadan in magaalada isbeddel weyn ay ku soo kordhiyeen oo dhanka amniga ah maritaanka xaafadaha iyo degmooyinka qaar bulshada waqtiyadii hore dhibaatooyin baaxad leh ayay ka dareemi jireen hase yeeshee sida loo keenay ciidamadan booliska iyo sida militariga u toobaran waxa yaraaday dhibaatooyinka ay shacabku tirsan jireen dhalinyarada ku shaqeysata mootabajaajka iyo gaadiileyda ayaa sheegay in farq weyn u dhaxeeyo qaabka markii hore amniga loo sugu jiray iyo sida hadda amniga caasimadu yahay anaga markaan shaqeey jirnay oo kalsooni aan ku qabannay raaliyantiida ku sheegay bilaadan kale aan ku sheegay jagboontiga markii la soo wada dib istaago hadda umada dhan fayl ku wada jirtaa nima la fasaxay ma tagaayo jagboontiga markii la soo dib istaaganay baawr cad markuu soo istaagay anagu gadaal ay ka wareegnay xaq ka bixi jirnay kalsooni aan ku qabnay ciidankaana haddana ciidanka kalsooni aan ku qabnaa anay maanta anoo soo socda xaggaas jamhuuriyad soo dhex socdo meesha ciidanka ku ogeyn aniga wadadaas ma mari jiray uma badnayn marka ciidankaas ma ku ogeyn waxaan ku imaa taayir wadada dhaxyaala arkay marka dhaafay taayirki marka arkay taayirka dhaafay marka arkay waxaan sidaa meesha ciidan ma jooga taayirka bisa arkay ciidan muujin cirifkaas aan u fiiriyo bishii hore 17-keed ama mobile kan guriga laga soo bixiyay ugu horeys ciidamada magaalada kusoo soonka dhaxdiis magaalada kusoo bixin haddana waa iska wadana wallahi na shaki aan ka qabil xaafada joogala mar raba xaafada iska horuwa ka soo wareeg raba ilaahay iga marqaatay inaan shaki qabna markii hore ma ba mari jirin laamiga saas ku ilaali jirin da laami ka degnana oo la ugu digi jirin caqabada ugu badan dhac til telefoonka lacagta ku jirta waa laga tuurnay $5 hadii soo gasho ka bixi jirin mobilegeyga hooshid markii soo dhamaatana hadda mobilegeyga wax ka qabsada walaan shaki bedelay yaa wara ma baaday si labadaan ku shaqeysana waan baliyay si labada nadaam suuri u socona markii horena wax cabsiyeen hadda la kala suuri buuxdo xagga amniga alxamdulillah meelo badan haa kaanana kamid ah jamhuuriya kamid ah haddana waa tagnaa alxamdulillah haddaba tali xigeenka ururka lixaad ee guutada 23aad ee Gungaar dhamme maxamed koronto iyo taliyaha ururka afaraad ee guutada 23aad ee Gungaar laba xidig le muxdin cali cabdi ayaa ahaa saraakiishii warkiciisa howlgalkan caawa laga fuliyay degmooyinka dhaca dhinaca qaybta bari iyo deegaanka Daarussalaam isla markaana dadyowgii saarnaa gaadiidadii kala duwanaa ee baaritaanadu ay ku hayeen ayay weydiiyeen isbeddelka amniga ay dareemayaan iyo haddii ay jiraan culaysyaha kala kulmaan ciidamada inta hawshu socoto ayaa saraakiisha shacabku waxay ka dalbadeen in culaysyada amni hadday dareemaan ciidamadu ay la soo xiriiraan si dhibaatooyinkooda loo xaliyo sidoo kale saraakiishan ayaa booqday goobaha ay dhalinyaradu ku caawiyaan halkaasoo dhankooda ay kula qaateen waqti kana wareysteen isbeddelada ay dareemayaan haddaad adigu dhinac ka amniga ka sugan anigu amni ma sugan haddii dhalinyarada qaybta anigu aan ka ahay ay carqalad dowladan ku noqdaan anigu amniga ma sugan haddii bulshadu aysan amniga nala sugin amniga qof ma sugan haddii layda yiraahdo amnigad waxaa sugan ciidamada sugan
ciidamadu way hubaysiin saxow wixii loo keenay qabta laakiin intee ka dhalata bulshadii ka dhalata bulshadii ka dhalata xogtu bulshadii ka timaado hadii markii intina dhalinyara 10 tuug ay gurigiina ku hoyd ama 10 arqalad ah ay wadanka gurigiina ku hoyd adiguna aad ka soo ka marto oo nadiif ah tiraad waxa ka ma jiraan anigu gurigaal calooshiis ma ka warqaba qofka calooshiis ka ma warqaba waxa uu sameeyay ka ma warqaba hadaan markaas faldimeed aan ku qabo laakiin ninka dhigi kara yaa waa ninka adiga oo guriga ku leh Fadumo Cabdu Qadir ee TV-ga dalsan deegaanka Daarussalaam si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta